bulsha tv xilli hore waxaan booqanay xafiiska shirkadda isku socodkan gawaarida ee bari iyo galbeed iyo alaabqaadista dhinaca kaargooga ee somaliland shirkadda bari iyo galbeed waxay halkaasi ku abaalmarisay mataanihii nasiibka badnaa iyo hooyadood in halkaasi la siiyo kaar friya oo dhinaca safarada ah oo hooyada iyo mataanuhu xilli walba ay ugu safri karaan gobollada iyo degmooyinka halkii ay u baahdaan. Hooyadan dhashay mataanaha oo lagu magacaabo Khadra Yuusuf Xuseen oo ah hooyo laba mataanaha ku dhashay dhowaan iyadoo ku jirta safarka shirkadda bari iyo galbeed islamarkaana ay ku jiraan taraagi alxamdulilaahi umushaasi kadib labada caruur ah ee ku dhashay safarka shirkadda bari iyo galbeed waxa ay shirkadda iyo mas-uuliyiinta shirkadda bari iyo galbeed ay garteen in hooyadaasi ay siiyaan kaad lacag la'aan ah oo laba qof ah oo ay hooyadaasi waqti kasta dalka oo dhan meel kasta ay ugu safri karto. Socdaa walaal maxay tahay waan isdacaalayaa saaka waxaa noo baxayaa miyiga ceel fuyn ku dhow markaa saaka maxay tahay isdacaal baanu nahay ilaahay aa nagu nabadgeliya dhammaan adiga iyo mataanihii iyo hooyo haa dhammaanteen ba walaal shirkadii saaka waxay kuu garatay in lagu siiyo kaad laba qof ah oo dalka oo dhana oo kaarkaasi maadaama aad ka mid noqotay hooyooyinkii iyagoo ku safar ku jira ama baabuurta bari iyo galbeed saaran oo taraag ku jira inaad ku umusho arrintaasi saaka sidaad u aragtaadu si fiican walaal alxamdulillah maasha allah si fiican hooyaa kula socota ma bariga ceelafin baa tegeys haa walaal bariga ceelafin baan tegeynaa diyaarnaya mataanihiina way fiican yihiin aad baan maanta ugu faraxsanahay in Khadra Yuusuf Xuseen ay nala joogto iyadii mataanaheedii oo caafimaad qaba. Maanta waxaan ku wareejin doonaa kaarkan oo ah muddo shan sano ah. Muddo shan sano kadib waan u bedelaynaa saddex qof oo waaweyn bay noqonayaan, laba qof oo waaweyn bay noqonayaan mataanuhu insha Allah mid walba kaarkiisu gaar u heli doonaa. Laakiin intay yaryar yihiin kaarkaasi ku raaci doontaa, waa bilaash, waddanka oo dhan bay ku raacaysaa. insha allah haddii aan la idmo waan la shaqayn doonaa waan ku faraxsannahay inay maanta safarkii ugu horreeyay ay baxayaan insha allah wixii dambena saasun bay ku raaci doonaan iyadaan cidna lacag weydiinayn xafiis walba way iman kartaa meeshay doontay ka raaci kartaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mataanahaas nasiibka badan waa salaamantiin mataanaheedii wadata islamarkaana gacanta ku haysata kaarkii shirkadda ugu talagashay inuu u ahaado muddada inta ay nolosheedu ay nooshahay iyadii mataanaheedu inay u safri karaan dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan dheerkaabka iyo inanta umusha iyo ummadda islaamkaaba inaanu ilaalino xil baa naga saaran badbaadada gaadhigana allah haya laakiin anagu taxadirkayga takhasus baan u leenahay inaanu nidaamka dumarka iyo ragga isku waxidhno oo ilaalino dirgaara inantu baraarujin bay bulshadii markii kasoo jawaabtay baraarujin gaara maamulka guddoomiyaha shirkadda maxamed abshir oo ka dadaalay tababarna uu nagu siiyey sidaa darteed baan anaguna hawsha qalabka iyaga ugu yaalaynanaa dee waanu ku shaqayn karaynaa intaa fereseerka waanu ka warhayn karaa kii baxsaraan iyo kii umulo iyo kii xanuunsadaba oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 ama xidig 2/2 isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaad